arrintan dulmiga hoo nagula haayo siyaasi waxgarad intaba inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan dulmigaa nagula haayo madaxweyne xasan sheeqa oo ka walwalsan safarkiisa baydhaba xogta abaabul xooggan oo ka socda baydhaba laftagareen uo ka xanaaqay sida loola dhaqmay xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed iyo xogihii ugu dambeeyey khilaafka oo sii xoogaysanaya ayaanu warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ka horreyne madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa e ka welwelsan safarkiisa magaalada baydhaba xilli ay u muuqato in uu madaxweynuhu qiimaynayo xaaladdiisa amni iyo midda siyaasadeed ee magaaladaasi haddii ugu yaraan ashteko iyo sidoo kale cabasho uu soo xalinayo ilowareejo kala duwan oo ka tirsan villa soomaaliya ayaa dhaanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu tala gelinayo safarkiisa baydhaba maadaama halkaas ay joogaan ciidamo badan oo etobiyana suuragalna ay tahay in la shuudgareeyo madaxweynaha ma la toogto waxaana hadda soo baxaya warar tilmaamaya in madaxweynuhu uu quuldareynayo in ciidamo la geeyo halkaasi si gaar a inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha baydhaba ilaa iyo guriga madaxtooyada ciidamada kofiya casta madaxweynaha ayaa lagu daadinayaa hase yeeshee lafta gareen ayaan laogeyn sida uu aqbali doono amni ahaan iyo sidoo kale siyaasata ahaanba xasan sheekha welwl ayuu ka muujinayaa sida xubno ka, ka agdhow xafiiskiisa ay noo xaqiijiyeen waana sababta so, madaxweynuhu uu dhegan yahay ilaa iyo ya hadda in lafta gareen isagu u yimaado muqdisho oo uusan aadi karin magaalada ee baydhaba taas oo hadda muujinayso in sababaha ugu waaweyn ee xasan sheekh uuu diidan yahay imaanshiyihiisa caasimadda ay tahay inwaa koonfur galbeed ee tahay in amnigiisa uu baqayo bila soomaaliya juhdi iyo dadaal badan ayay ku bixinaysaa sidii ugu yaraan laftagaleen loo soo xirigelin lahaa oo meesha aan looga saarin in siyaasad laysku qabto deebtana ay ku dhawaaqaan koonfur galbeed inaysan la shaqaynaynin dowladda federaalk soomaaliya safarka xasan sheekh ee baydhaba ayaana hadda baaqday sida xogta aynu helayno waxaana ee warar soo baxaya ay tilmaamayaan in arrintan ay ka dhalatay kadib cadaadis ka yimid koonfur galbeed iyo cunnoqabatayn la saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya abaabul xooggan ayaa ka socda magaalada baydhaba kadib markii lafta gareen uu si weyn uga xanaaqay sida loolo dhaqmay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadiisa ee lagu xayiray magaalada muqdisho madaxweyne cabdicasiis ayaa isagu wada abaabul uuku doonayo in ciidamo lagu geeyo magaalooynay ka mid tahay baraawe bardaale iyo xudur kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka soo degaan mas-uuliyiin dowladda soomaaliya ka tirsan oo aan ka amar qaadan lafta gareen sidoo kale waxa uu ka carooday hab dhaqankii aan wanaagsanayn ee maanta lagula kacay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ku wajahnaa magaalada baydhaba arrintan ayaana mar kale abuurtay xasaasiyadda weyn iyo in xildhibaanadu iyo sidoo kale koonfur galbeedba ay ku dhawaaqayaan go'aano adag oo ka dhana dowladda federaalk soomaaliya golaha shacabka xildhibaanada lafdhabarta u ah ayay dadka qaar isweydiinayaan golaha shacabka ee baarlamaanka ee laga soo doorto koonfur galbeed waa xildhibaanada ugu tirada badan golaha shacabka la-aantooda waxba ma qabsoomi karaan waa xildhibaanada keliya ee soo xaadira kulamada baarlamaanka sababta deegaanadii lagu soo doortay in ay aadaan loogu diidan yahay waxaay tahay in kulamada baarlamaanka ay u baaqdaan kooram la'aan xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay in dadkii uu soo doortay ku soo laabto baahida ay qabaanna kala shiraan ka dhagaysto wixii jiro dowladda goboleedkiisa iyo shacabka uu matalo la wadaago dastuurka cid ka saraysa ma jirto xildhibaanka xasaanadiisu waa in eh la dhowraa ayy leeyihiin ree koonfur galbeed oo iyagu si weyn uga cariysan tallaabooyinka ah dowladda dhexe ay qaadayso ee lagu cunqabataynayo siyaasiyiinta madaxweyne cabdicasiis ayaa laga soo xigtay in wax saxan aysan ahayn tallaabooyinkii la qaaday maamulkiisana uu ka jawaabi doono waxaana suuragala in si la mid a sidii siciidanii puntland ay qaateen isaguna uu ku dhawaaqi doono in wada shaqayntii iyo xiriirkii u jaray eh, billa soomaaliya dhankiisa eh, xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka oo layidhaahdo jeley horeyna la taliyo gu soo noqday madaxweyne xassan ayaa waxa uu si weyn uga hadlay tallaabooyinkii maanta dowladda ee qaaday ee lagu cunaqabateeyey xildhibaanadii baydhaba xildhibaan cabdirashiid jely ayaa eh waxa uu si weyn uga hadlay arrintaas wuxuu yidhi hab dhaqanka xun ee eh, uu ku dhaqmayo rejiimka villa soomaaliya waa wax aada loogu xumaado dowladnimada wuxuu moodaa guri kor ka xiran oo uu furihiisa haysto waxaan si adag u cambaaraynayaa xildhibaanada qaran ee deegaan doorashadooda u socday ee saaka laga celiyay eerboodka muqdisho dhaqamadan waxay tilmaamayaan fashil talaxumu iyo rafasho meeshii ugu dambaysay rajiimka ma oga miya xasaanadda uu heysto dadkiisa dadkii siiyey inay yihiin xildhibaanada qaranka sidoo kalena shuruucda dalka lagu maamulo inay yihiin dadkii dejiyey sidaas waxaa yihi cabdirashiid jalay oo si weyn uga xanaaqay tallaabooyinka saaki dowladdu ay qaaday si ugu yaraan ee arrintan loo xalliyo dhinaca kale ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka codsaday safiirka turkiga ee soomaaliya in uu la hadlo madaxweynaha koonfur galbeed islamarkaana ku qanciyo imaanshiyaha muqdisho iyadoo turkigu dammaanad qaadayso amnigiisa iyo nabadgelyadiisa safir alber ayaa farintaasi gaarsiiyey lafta gareen hase yeeshee madaxweynaha koonfur galbeed ayaa ku jawaabay inuu e mar walba tegi karo muqdisho wax aqabado ahna aysan jirin balse uu haatan mashquul yahay oo aanay jirin sabab deg deg ah oo uu ugu baahan yahay inuu caasimadda yimaado arrintan ayaa sidaay sheegayaan qobro siyaasadeed muujinaysa sida dalka shesheeye ay faraha ugu hayaan arrimaha gudaha soomaaliya madaxweyne xasan ayaa aada u doonaya inuu la kulmo lafta gareen iyadoo uu eh shalay la yeeshay kulan gaar ah taliyaha ciidankaa sulubta janaal maabdiraxmaan aadan oo xirir dhowle lafta gareen si lagu qanciyo safarka muqdisho waxaana arrintan ee ka horreeyey booqoshooyinka sanbalolshe iyo xamse ee baydhabo ku tageen kuwaasoo natiijola-aan kusoo dhammaaday si kastaba lama oga sababta villa somaaliya ay aad a ugu adkaynayso imaanshiyaha lafta gareen ee muqdisho waana sababta keentay in lafta gareen isaguna meel dheer uu istaago shaki iyo qawaafoyina uu ka qaado deg dega dowladda ku jira ee ku aadan in caasimadan uu ka soo dego xaaladda ayaa mar kale qasan koonfur galbeed iyo villo somaaliyana waxay u muuqdaan kuwa aan heshiin doonin marka loo eego tallaabooyinka la qaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo waxaa ka dhalan kara arrintan xildhibaanadii koonfur galbeed ayaa hadda muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo ay dowladda ugu sheegayaan in caqabado weyn ay la kulmayaan haddii aan laga daynin xayraada la saaray oo ugu yaraan mooshin laga keeni doono madaxtooyada soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo rogtay ama raahin garoonka muqdisho aysan ka dhoofi karin mudanayaal baarlamaan oo ku sii jeeda degaan doorashadooda oo ah magaalada baydhaba taasina waxay u muuqataa in saakay ay dhaqan gashay sida haddaba muuqanayso waxaa jira weriye cadaan ah oo the gardian u shaqeeya wafar lasoo dhaafay markuu xilka qabtay qoraalka uu ka qoray waxaa ku jirtay inuu yahay micro manager dhinaca maamulka qofka aan qof kale ku aamini karin shaqo ayaa lagu magacaabaa micro manager waxaa taasi cagsigeeda ah delegation oo la macno ah in shaqadah loo madax banneeyo cidda ku magacaaban laakiin dusha lagala socdo oo haddii ay waxqaldamaan la farageliyo shirkadaha yryar ayay ceyb ku tahay micro managementga mar ka le dal burbursan qof bilow iyo dhammaadba ma hayn karo dhinaca doorashada haddii labo qof oo midna tayo fiican midna sumcad bulsho leh midna qaaqlayaal la yidhaahdo mid dooro qaaqlaha ayuu dooranayaa arrinka nuucaana waxaa la dhahaa ee jedment burburka siyaasadda dalka maadaama wax dhaqan akhlaaq siyaasadeed oo qabata qofkaaysan jirin wax kasta sax ay ula muuqdaan baahida waddan ka jirtaa hi qofka caadiga ah ee soomaaliga ah markuu madaxweynaha u tago jago iyo shaqo ayuu weyddiiyaa ee ma jiro qof leh arrimahan qaldan iska sax waxaa soo qoray siyaasiga siya siya axmed cabdihaadi oo isagu sheegayn madaxweyne xasan awooddii dowladda iyo shaqadii isku soo koobay maantana ay sabab u tahay khilaafku weyin ae ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waana sababta keentay in xasan sheekh uu aamini waayo ra-iisul wasaarihiisii fariintii uu dhiibayna si fuduudda aysan u gaarin isla markaana hadda isagu uu dalbanayo in si deg deg ah uu u aado magaalada baydhaba si ugu yaraan xaalada loo farageliyo saxibayaal daawadayaal waanaga inta wararkii ugu dambeeye xaaladda waddanka nabadgelyo